الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ووعد أن ديني وحين كجرني أما بينك لنتذكر الموت وتقصير الأمل إن وقفك قريدا حس سناده إسلام مركا يدي دي لدى الدنيا وكيد دي لنا إن ين وقاب صدو إلهي وحاو كتاب كيسا وقدقيا دومديسا مؤمنين تا giridiiladaa dheer baa ilaahay uga digayaa si <muchas> ay ugu diyaargaroodaan geeriday intaanu markaa geeridu aanay ku imanin oo ay u toobadkeenaan oo camal wanaagsanna ay u sameeyaan ilaahay wuxuu inoo sawirayaa qof kasta oo gabad falay marka ay sakaraadku ku yimaado xaaladdiisu si ay noqon doonto iyo waxa uu ku hamin doono xataa idaa ja'a axadahumalmowta qaala rabbi irjicuun lacalli acmalu saalixan fiima taragt inahaa kalimatun huwa qaa'iluhaa wa min waraa'ihim barsakhun ilaa yum yubcahuun alla wuxuu leeyahay markay u yimaada midkood geeridu sakaraatu lmowti markay u yimaadaan qaala rabbi irjicuun wuxuu odhanaya rabbi awi celiya lacallii acmalu saalixan waxaan u dhowahay oon mudanahay inaan camal wanaagsan sameeyo oo kii aan markaa ka tegey ee aan ku gabadmalay ee aan markaa samayn waayey ah alla wuxuu leeyahay kala wax celin la yidhaahdaa ma jirto innahaa hadalkaa uu iska leeyahayay celiya kelimatun huwa kaa'iluhaa waa hadal markaa uu iska odhanayo hadalun ka soo baxaya weeye hadal markaa qiima leh hadal markaa cidi ka dhegaysanayso ma aha waayo qofga walamna camirkumaa yatadakaru fi man tadakar wa ja'akum unnadiir ilaahi wuxuu odhanaya miyaanaanid cumra siinin yacnii cumri markaa uu ku waana qaadan karo qofgu nadiir iyo dige miyaanu idiin dimannin baa la odhanaya xaaladdan miyaan laydinka digin miyaan hore laydiinku soo sheegin hadda xasrada iyo murugada iyo iceliya iyo tawaawaca iyo tiraayadu waxay idiin talaysaa ma jirto wa min waraa'ihim barsakhun ilaa yubacu yubcathuun hortoodana xaajis baa ahaaday halkaasaa xabaasha la gelinaya ilaa inta bachiga la gaadhayo xaajisga iyo teadkaas ayay ku xidhnaanayaan ilaa maalinta la soo saarayo alla wuxuu leeyahay faidaa nufikha fisuuri suurta marka la afuufo falaa ansaaba baynahum yowmaydin maalintaa wax nasaba iyo nasab sheegasho iyo abtirsiimo dhexdooda may ahaanin walaa yatasaa'aluuna isna weydiin maayaanoo marka areerahoodii iyo qabaa'ilkoodii isma weydiinayaan iyo nasabkoodii alla wuxuu leeyahay qof waliba wixii uu wanaag ahaay uu soo shaqaysay ayaa maalintaa loo miisaamaya قف جي ميسان ذي سوينا جوا يعصلا يا إمرك إيه ونا سيحسنات سي حسنات كيس أي بطاري هو كو سوى كوا اللي باني به إلى هيل ومن خفت موازينه ميسان ذي سخير هو كيا يفضل دام يا إيه كوي يسيح إيه ما يعمش يسيح ما يعصلا تير هج عن فأولئك الذين خسروا أنفسهم كوا سوى كوا النفوه خساري في جهنم خالدون نرت جهنم الله إلى أي كوا الله ينجب بهذه talfaxu wujuuhahum unnaaru waxa leefi doonta oo gubi doonta wejiyaalkooda naar ayaa gubi doontabaa ilaahay leya wejiga markaa waxaa looga cabbirayaa wejigu waa meelaha markaa dee qofka bini aadmiga ugu muhiimsan waa meelaha uu ilaashado xataa ilaashiga wejigu waxa weeye waa meelo ilaahay ku dabeeceeyey iminka haddii aaddab iyo wax kulul aad markaa isdul taagto labadaada gacmood intaas ku qabataad wejiga saaraysaa waxa weeye oo gacmahaagaad markaa ka xigsiinaysaa haddii iminka bur iyo wax lagu dul hadiyo isla markaba adigoo aan dareensanayn ayaad gacmahaaga markaa wejiga aadkaad ku difaacaysaa halkaa wejiyadoodaas iyey maalinta naartu ay gubaysaabaa ilaahaly faman yataqii biwajhi su lcadaab yani ilahay wuxuu tilmaamay wejiga inu markaa isudhigayo maalinta qiyaamaha oo wejigii la dhowrayey meeshii ugu munayd markaa cadaabka in loo dhigayo iskaga ilaalinayo halkaa markaa inay leefayso wejiyaalkooday gubayso nartu whom fiihaa kaalixuun waxaana weeye kuwa markaa afqalaalanoo debintoodaa sarana markaa xagga sare ufaydm ta kalena markaa xagga hoose ufaydmaysaa dabeetana kuwa afqalaalan ayay noqonayaan alam takun aayaati tutla calaykum fa kuntum biha tukadibuun miyaanay ahayn baa la odhanaya ilaahay aayaadkiisu ayaadkaya kuwa korkiina lagu ahriyo miyaydaan ahayn kuwa oo beeniya saas ayaa la odhanaya waxaana taa lainoogu sheegayaa inaynu markaa diyaargarowno geelida ka hor aynu diyaargarowno oo markaa aynu wanaagga iyo khayrka markaa aynu badsanno macsiyada iyo xumaantana inaynu iska ilaalinno wtawfa ina khayra adi taqwa wataquni yaa uli albaab ilahy wuuleyasahaykaata maxaa yeely zaad la sahayaatana ilahay cabsidiisa ayaa ugu wanaagsan ougu khar baaiga cabsada ya uriabaab dadka caliyaal kale oobaa ilahly ilaahay wuxuu inoo cadeeyey kitaabkiisa yani yididiilada dheeri oo qofku markaa yididiisho inuu mudo dheer noolaanayo inuu wax badan qabsanayo inay keento markaa qalbi angeeg inay keento waxa weeye cudurada bini aadmiga ku dhace ee baabi'iya waxa weeye waa ka ugu daran masaa'iibta markaa ugu daran gerida ka horna waa in qofka qalbiga uu ka dhinto qalbiga dhimashadiisuna wuxuu ku yimaadaa inuu qofku markaa adduunyadan faaniyadaah ee markaa dhammaanaysa inuu ku dadaalo kana jeeso tii baaqiyadahaide akhire inuu ka jeeso qofkuna ha ogaada mar alliyaariya mar kasta oo uu adduunyada markaa ku sii dadaalo adduunyada markaa uu ku sii indhabeelo waxa weeye aakhire ayuu ka fogaanayaa ilaahay ayuu ka fogaanayaa qalbigiisuna waa angegaya iyo dilada ayuu dheeraysanayaa kadibna wuxaa imanaysaa camalkii wanaagsanaa inuu ka wahsado u ka gaabiyo aakhire iyo geeridiiiyo dhimashadiina inuu iska ilaawo اللوح اللي هي لم للذين آمنوا أن تقشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال <سؤال> عليهم الأمد <سؤال> فقصد قلوبهم وكثير منهم فاسقون اللوح اللي هي ميانا كو إله رمي إنا يخشو عضو قلوب تودو مرأي مركا سحابضو دي اسكا مرقا مركا له ويوحا اسكا أي مركا آيات كلا يكون سوى اللي كو قلوب حسكيسا iyo waxaa ku soo degaya xaqa inay u khushuucden miyanay u dhowaanin oo aanay ahaanin markaa kuwii oo kale kitaabka hortood la siiyey muddadu ku dheeraatay iska yidi diishaday dabeetana qhulubtooda aan gegeen in badan oo ka midina ilaahay waxauu leeyahay waa faasiqiin waxaa imaamu ulxaakim uu soo saaraya xadiiduu nebigu sala allaahu caley wasalam laga warinay u yihi ikqtarabati saaca saacaddii qiyaame waa dhowaatay walaa yasdaadu annaasu cala addunya ilaa xirsa دكينا كلا الدنيا دي وحان دادال حين يعني أخرى سنما يرى الدنيا دي ويكد داداليا ولا يزدادون من الله إلا بعدا إلهي لو حان فغان شاهين كخرى سنما يان مرها الدنيا دا ومرها خرى صدو أو كد وحوي عمل كي وناك سلابو إلا ويا وحوي الدنيا دا سنبو نقونا يعملكم مشغول سن كدمنا إلهي بو مرها إمام البيهقي وحو الصوصاري أنس بن مالك وكورينيا نبي صلى الله عليه وسلم إنه ليهرب ابن آدم ابن آدم هو لكن لا بشيء أي لجبوبا لجرا الحرص والأمل إن الدنيا ذا دا كدة إيه هي إنه مركا إسكي يديشو أو يدي إيه لما مركا دار هي إنه نوالان ذا نسي تريو ويسكي يديشو وحكى له أي حديث جلو عبد الغني من السعيد وفي التابس إضاح لإله وكو ورنا صحيح أبو ردان نبي صلى الله عليه وسلم الشيخ يضعف جسمه قف جوين jidhkiisu waa daciifaa qalbigiisuna wuxuu noqdaa mid shaabahoo markaa dhallinyaro ku ah laba shay jacaylkooda qofkii oo gaboobay oo markaa jidhkiisii daciifay oo tabargabay oon waxba qabsan karaynin ayaa haddana waxa weeye laba shay yacanii dhallinyaro kaa tuululxayaati wa xubulmaal inuu markaa nolol dheer uu jeclaysanayo iyo xoolaha jacaylkooda لبدا شيء مركا شعيل كود دلني يرى أيو يهيق قلبي يسوع سيد مركو دلني يرى ده هو شعلا أيو شعلا يسرى يا يسوع شركي سمركا أو ضعيفي أي أو شركي سمركا أسوء هنا هذه وح كلام أبو البخاري ينا وصوص هريا ولا يهيق قلبي كويني يعني وح وح هذا أنا كسولينين والشاب هذا في اثنين في اثنتين اللي بقى الرماد أيو قلبي يسوع مركا دلني يرى كيا يسوع مركا جبوي في حب الدنيا wa tulu ulamal inuu markaa adduunyadana iska jeclaado waxa weeye jididiiladiisuna ay dheeraato marka ilaahay addoommadiisa wuxuu kitaabkiisa ugu dardaarmaya inay ka cabsadaan inay markaas geerida iyo akhira u diyaar garoobaan inay markaa kana digtoonaadaan jididiilada dheer si uu qofku markaa u digtoonaado waayo waxaa badan in badan oo gurigiisa ka soo baxday oon ku soo noqonin waxaa badan mid waaberiisan oon galabaysan waxaa kamid badan mid galabaysan oon waaberiisanin waad arkaysaa maanta yacnii sida qofkii oo markaa iska fadhiya inay nafdu uga baxayso waxaad arkaysaa xawaaditda sayaaraadka dacdooyinka gawaadhida iyo shiralka gawaadhida waxa weeye qofgai isagoo soo baxay oo safar yar galay ayaa lagu oranayaa hadda ayaa gaarigii la dhacay ama gaadhigii ayuu ku dhintay ao amma gaadigii ba gaari kala la galay baa la odhanaya qofka goor ay ajisiisu noqon ma garanayo gooru daartan ka guuri doono ma garanayo marka waxaa looga baahan yahay inuu markaa diyaar garoobo gerida iyo akhiraa inuu diyaargaroobo inuu digtoonaado inuu daa'ima calaa xadhar habenkiisa iyo maalintiisaba ahaado faraliyaalkana uu guto maxarimtana uu iskaga tago khayrkana kurasado dadka u samafalo carabkiisa iyo xubnihiisaba na ka ilaaliyo wuxuu ilaahay ka xarantinimeeyey wacdigeenu halkaa inoogu joogo wallahu aclam